markaan aan guddoomiyaha ururka midowga nabadda iyo horumarka xubnaha labada gole aqalka sare iyo golaha shacabka marti sharafka haweenka dhallinyarada sanaadiinta warbaahinta ciidamada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii qodobku ma soo talagelin waa la igu kediyey laakiin haddana waxaan leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan ahaa ninkii ama guddoomiyihii shir guddoomiyey oo gudbiyey axsaabta dalka ayaan ku faraxsanaa maanta miraheeda inaan u jeedo taasi waxay ii tahay ammaan gaara oo aan u haysto maalintii aan waqti dheer iga qaadatay anoo shir guddoominaayo inaan ajendadaas ama sharcigaas baarlamaanka gudbiyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweynihii hore hambalyo howl culus baa ku sugayso axsaab badanaa ku soo biiri doonaa haddii aan laisla fahmo ajendaha hadafka ulajeeddada taargetka iyo ideologiga haddii laisla fahmo waa lagu soo biiri doonaa xisbigan insha allah annaga xisbi baan soo wadannaa maanta waxaan ugu soo qayb galnay meesha inaan aragna dhaqaaqa xisbigan oo ku midaysan inta la tiriyey waxaana rajaynayaa inaan haddii laisla fahmo sanad iyo barbay soo wadeen hadda sida uu sheegay xildhibaankii hore ka hadlayay annagana waxaan jecelnahay inaan nagu qaadanin 6 bil la qabto inaan ku soo biirno xisbiga mar labaad iyo mar saddexaad maasantii waxaan leeyahay hambalyo axsaabta ku midooday wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu